bismillaahir rahmaanir rahiim kulan waxaan daawaday lagu soo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn anidaheena waxaa ka mid ah xasan sheekh oo dejiyay qorshe halis ku ah mucaaradka Puntland oo ku dhawaaqday banaanbax ka dhanaa muddaxileedka madaxweyne xasan sheekh wararkaas oo faahfaahsanaya wararkeena ku daawo doontaan bal saaxiibayla waxay idin ka codsanayna subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino maasanadin dhammaantiinba ahna ku bilowno warar soo baxaya ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ee muddaxileedkiisu dhamaaday xasan sheekh uu wada qorshe cusub oo halis ku ah xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ee ka soo horjeeda madaxweyne xasan sheekh waana xasan sheekh la sheegay inuu qorsheynayo qorshe inuu darbi dhagax ah uu ku wareejiyo guud ahaan magaalada Muqdisho si loola socdo dhaqaaqa guud isla markaana ujeedka madaxweynuhu uu yahay inuu isku ballaariyo Muqdisho oo dhan taasi oo la rajeynayo in gebi ahaanba Muqdisho wadooyinka soo galay gebi ahaanba lagu xiro dhagaxaanta waxaana looga hortagayaa dhaqaaqa ciidan ay qorsheynayaan xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka inay soo geliyaan magaalada Muqdisho maadaama muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu dhamaaday qorshahan wuxuu yahay badda in laga bilaabo oo magaalada saas loogu soo wareejiyo marka wuxuu rabaa in xamar oo dhan oo kaliya gebi ahaanba sidaasi ka dhigay madaxweyne xasan sheekh sida ay xaqiijinayaan ila kala duwan qorshahan lama filaanka maadaama ay mar kale fashilmeen wadahadaladii dowladda federaalka ee mucaaradka ee ka socday xindaabka xirada xalan waxa ay tani ay qayb ka tahay qorshe la doonayo in gebi ahaanba loogu hor istaago isla markaana looga hortago badbaado qaranto kaasoo ay doonayaan mucaaradku inay isku wajahaan madaxweyne xasan sheekh macluumaad kale ayaa sheegay in madaxweyne xasan sheekh uu qorsheynayo weerar cusub uu ku qaado xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka kuwaasoo iyagu hanjabaad culus hawada u mariyay muddooyinkii ugu dambeeyay arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo weli la isku fahmi la'yahay hannaanka doorashooyinka wax ka beddelka dastuurka waxaana dowladda ay ku adkaysatay qabasho doorasho qof iyo cod halka mucaaradkana ay diidan yihiin xilligan tillaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya xasan sheekh maxamuud haddaba dhowr qodob oo laga yaabo in xasan sheekh uu ku dhiirinayo go'aankii uu ka qaatay xubnaha mucaaradka kow Mareykanka UK iyo midowga Yurub oo aan lahayn saameyntii hore maadaama aysan bixin karin malaayiin dollar ay ku bixin jireen Soomaaliya labo xafiiska ugu weyn ee qaramada midoobay oo ku dhawaad 40 sano kadib dhawaan xirmaya saddex taageerada aan xadidneyn ee Turkiga ee dhaqaalaha hubka ciidan iyo sidoo kale garab istaaga afar madaxda Uganda iyo Djibouti oo kuraastooda ku soo laabtay iyo Abiy Ahmed oo bisha June markii saddexaad qaadanaya maadaama uu xisbiga xilligan uu ka dhigay mid uu doonayo in isagu uu ku guuleysto shan Ethiopia oo dowladdu ay awood ku leedahay caasimadda kaliya inta kalena ay rabshado ka socdaan marka laga reebo deegaanada Soomaalida lix saameynta mucaaradka Muqdisho oo hooseysa maadaama dhaqaale ahaan ay hooseeyaan ganacsataduna aw xasan sheekh dhul badan uu siiyay toddoba guusha amniga ee Muqdisho oo dadka qaarkood dhiirigelisay inaysan culays u arki karin joogitaanka xasan sheekh sideed dadka qaarkood oo aan xiisinin doorashadii dadbaneed oo Fahad Yaasiin uu sheegay in ergadiis ay doorteen 8 xubnood oo kale iyo musuqii hore u dhacay sagaal isbedeladii kale ugu dambeeyay oo aan dalku u keenin wax isbedel muuqda iyo dadkii oo daalay arrimahaas oo dhan xasan sheekh waxay u horseedeen inuu sii joogo xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya laakiin mucaaradku ay diideen qorshaha madaxweynaha Soomaaliya xasan sheekh maxamuud balse waxaa la arki doonaa tillaabooyinka ay qaadi doonaan macluumaad kale ayaa sheegaya in xasan sheekh isna uu isku diyaariyay in mar walba uu difaac culus ku xirto xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka kuwaasi oo iyagu dadaal xoog leh ku bixinaya sida ay meesha ugu saari lahaayeen dhinaca kale Puntland ayaa waxay ku dhawaaqday inay qaban doonto banaanbax weyn kaas oo loogu soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya xasan sheekh maxamuud madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Lugator ayaa waxa uu shacay ka qaaday in Puntland ay iyadu ay diyaar u tahay inay qayb ka qaadato badbaadada Soomaaliya waxaana sidoo kale uu sheegay inaysan dalka ka jirin dowlad sharci Soomaaliya maanta ma joogto dowlad sharciyad haysata ayuu sidoo kale ku sheegay warkiisa
sidoo kale uu sheegay in barnaamijyo waaweyn oo lagu soo horjeedo madaxweynaha madaxweyne Xasan Sheekh ay ka dhici doonaan qaybo ka mid ah deegaanada Puntland. Dani waxa uu xalay ka badbaaday isku day dal oo la qorsheynayay in lagu qaarijiyo. ugu dambeyn Muqdisho ayuu ka dhoofay maanta dibna waxa uu laabtay magaalada Garowe. waxaa la filayaa in Puntland saacadaha soo aadan ay cadeyso mowqifkeeda ku aadan madaxweynaha madaxweyne Xasan Sheekh iyo tillaabooyinka xiga ay qaadi doonaan. arrinta siyaasadda aabeena nasiib darro u tahay maanta ay tahay 16 May Soomaaliya inaysan joogin dawlad sharciyad haysata in Soomaaliya dastuurkeedii god lagu riday oo god lagu maridi karo 12 baa u ah dastuure in maanta dawladdii joogtay 4 sano loo dhaariyay maanta madaxweynihii fila Soomaal ku jiro isagoo wax sharciyad haysan oo madaxweyne hore xilliya baa jiray haddii xitaa sharciyada la beelo dalkan khatar badan la galay dalka aad ogtihiin koonfurintii badan in shabaab haysto wali la raaciyay in isteedadii kale laftigooda la gaarsiiyay dawladahoodii sharci la'aan inay joogaan oo loo diiday doorashooyinkii inay galaan tii ugu horeysay koonfur galbeedana inta lagu duulay oo wali ciidamada ay shabaab dhex mareen oo shabaab iyo dawladda ay heshiiyeen qabatikii la qabteen aad maanta ogtihiin midhaha ka dhashay on walwal badan ka qabno wixii xilliyo adag ka dhacay badhaw inay ka dhacaan oo ay dadkeeda la kala qaybiyay hadda saraakiil ku dhimatay dagaal ka dhaceen shalay waaba ku faanayeen ciidankii madaxweynihii lafta gareen oo ciidamadii hore maamulkaas oo banaanka u baxay iyagoo leh iyaga shabaab oo socdaan wax yeelay dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa nin iska fadhiyi kara madaxtooye ma jiro Soomaaliya 34 sanadood oo dawladda ka burburtay halka waxa lagu yimid dib heshiisiin tanaasul shirar badan waxaan u malaynayaa arta lagu soo dhisay dawladda Soomaaliya mar labaad waxay sababtay in arta dib loogu noqdo oo Sheekh Shariif idan taramkii dhamaan mar saddexaad waxay noqotay Kampala Accord iyo Uganda in isla tago oo dawladda mandate-ka laga qaado oo ra'iisul wasaare xilgaarsiina la keeno marka la ka soo horeysay waxay noqotay in arta dabadeed la isla tago Embagati haddana waxaan isleenahay iyadoo Puntland doorkeeda ay ka qaato madaxweynaha Puntland aad ogtihiin inuu xamar u joogo arrintan uu ka qayb qaato way Puntland waajib ka saaran Soomaaliya badbaadadeeda dawladda Soomaaliya garab taagnaa Mareykanka iyo Ingiriiska ugu horeeyeen 3 maalmood in la fadhiyay madaxweyne caqliga lagu soo celiyo leeyahay madaxweyne xilliga waa ka dhamaaday dalkan doorashada laga heshiiyo guddiyihiisana laga heshiiyo nooc doorashada laga heshiiyo doorashada hal la qabto markay qoys noqotayna dee waxay noqotay in la yiraahdo madaxweynuhu dalkan gudbu rabaa inuu ku ridee bal caalamka iyo Soomaaliya isaga shaa marka waxaan u maleynayaa inay tagi doonto in meel kale la isla aado Soomaalida haddii xamar wax ku xalismi waayeen wada hadalkeedii haddii kii international ku dhexgalay ku xalismi weyday toloma xagee la tagi doonaa ma Kenya lagu noqon doonaa iyo Embagati ma Uganda la tagi doonaa wadana kale reer galbeed oo dareynayana waa la sheegay wala Soomaaliya xilligan way ka khatar badan tahay xilliyada ay soo martay oo dawladda waaweyn baadana kale gacmo badan baa lagu la jiraa Puntland iyo dadkeeda iyaga oo dadka Soomaaliyeed ee xajaalada ka qaba dawladda Soomaaliya kaashanaya naf iyo dhaqaale midna kala ma xari doonto badbaadada dawladda Soomaaliya waxaan leenahay xamar kaliya laga banaan bixi maayee haddii xamar banaan ba ka baxo dibad iyo gudo meel kasta oo Soomaaliyeed banaan wax lagu badbaadinayo dawladda Soomaaliya in laga qabto Puntland waxaan soo jeedin doonaa banaan baxyada Muqdisho ka dhacaa ila dawladda Soomaaliya lagu badbaadinayo magaalo kasta Puntland ay ka dhacaan oo Soomaaliya dareenkeeda muujiso in Soomaaliya dawladnimadeedii la badbaadiyo guud ahaan daawadayaal warkii aad ka daawanayseen channelka waa naga intaas amaan Allah.